Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheegay xarunta baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, halkaas oo uu ka jeedinayay khudbaddii dastuuriga ahayd ee sannadkiiba hal mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu siiyo golayaasha sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada. Soomaaliya waxaynu xad kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, falal nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Soomaaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi: waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Soomaaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliland. Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqan-dhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika. Hase yeeshee, Jamhuuriyadda Soomaaliland waa qaran madax bannaan oo weligii jiray, haddana jooga kana jiri doona gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Cidda Soomaaliland iska ila tirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saameyn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xarunta baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland.